shir looga hadlayay nidaamka waxbarasho ee Soomaaliya iyo sidii loo tayeen lahaa ayaa lagu soo gabagabeeyay maanta magaalada Muqdisho. Shirkan oo muddo socday ayaa waxaa sidoo kale looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa waxbarashada Soomaaliya, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka socota dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ka socda baasha caalamka. Wariyahayaga Maryam Janaqow Axmed ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa. Shirkan oo looga hadlayo horumarinta waxbarashada dalka oo shalay magaalada Muqdisho ay ka furtay wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare oo ay ka soo qayb galeen shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, qaar ka mid ah wasiirada waxbarashada maamul goboleedyada dalka iyo mas'uuliyiin ka socotay hay'adaha caalamka, macallimiinta wax ka dhiga iskuulada iyo jaamacadaha dalka, iyo sidoo kale ardayda wax ka barta gudaha dalka ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho. Shirka inta uu socda ayaa waxaa looga dooday sidii loo tayeen lahaa manaahijta dalka iyo sidoo kale in macallimiinta loo furo xarumo lagu tababaro oo gooni ah si aqoonta ardayda ay waxbarayaan u noqoto mid tayeysan si ay ula jaanqaadaan dalalka caalamka ardayda wax ka barta gudaha dalka. Waxaan si fiican u falanqeynay xaaladda waxbarashada dalka uu marayo. Waxyaabaha ma arkaysaa laga yaabaa inay naga kharribmi karaan ama aan xoogaa aan meelaha aan daciif ka nahay, waxaan ka munaaqishoonay sidii aan bal waxaan u hagaajin karno. Waxaan ka munaaqishoonay khaasatan waxbarashada iyo sidii aan u baahan nahay oo ardayda Soomaaliya waxaad ogtihiin ardayda dibadda joogto ama caruurta dalka waxbarashada dibadda ka joogto waxay ka badan yihiin kuwa ma arkaysa fursad dahay. Sidii kuwaas aan usoo xarayn lahayn oo aan caruur badan u gaari lahayn oo meel badan aan u gaari lahayn, taas waxbaan iska weydiinay si fiican aan uga munaaqishonay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan ayaa sheegay in sanadkan ay wasaaradda waxbarashada hagaajisay meelaha ay daciifka ka ahaayeen waxyaabo badan ay waxbarashada u hirgaleen. Ummad waxaan nahay annaga hal af leh, hal dhaqan leh, isku mid ah, hal qoomiyad ah, luqadeennii way sii baaba'aysaa. Taasina waxay keenaysaa in ma arkaysaa ay waxyaabihii isku keen xiraa isku keen hay ay yaraanayaan. Annaga mas-uuliyad weyn naga saaran arrintaas in af Soomaaligii uu noqdo ma arkaysaa kii kan keliya ma arkaysaa aan isku fahanno, aan wax ku qoranno, aan ku shaqaysanno. Marka haddaan arka meelahan af Ingiriisi ku qorqoran oo dadkuna aysan fahmayn, waxay la tahay khalad weynaan samaynaynaa. Dadkana waxaan ka galaynaa dambi. Waan sheegnay waan ku sucelinaynaa. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la ilaaliyo afkeenna hooyo oo uu noqdo luqadda keliya ee wax lagu qoro laguna hadlo. Maryan Janaqow Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.